waxa daarta quraarada la jijibiyo iyo dukaanka la boobo iyo bakhaarka la boobo waxyeelada dalka ka dhaca haddii amniga lama amniga ka saxeexaysaan mudaharaadka anigu waan taageerayay waxaan leeyahay ugu baaqayaa reer somaliland mucaarad iyo maxaafidba in gacmaha la isqabsado ugaas axmed saleeban shido oo ka mid ah madax dhaqameedka somaliland oo warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay hadal maanta kasoo yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani tir cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciiro maanta waxaa hadlay musharaxii cabdiraxmaan ciiro ayaa hadlay mudaharaad buu ku baaqay mudaharaadka waxaan leeyahay uu ku baaqay horta xisbiyada mucaaradku in badan bay ku dulqaateen hase yeeshee maanta madaxweyne muuse biixi weli xilkii kama dhammaanin weli waa madaxweynihi qaranka 13-ka nofembarba xilku dhammaanaya nofembar 13-ka markuu ka dhammaato maalintaa sidii siiralaanga haddii laysu soo baxo iyo haddii la mudaharaado iyo haddii jawi kale la muujiyo waa meeshiidi laakiin maanta waxaan bulshada reer somaliland ugu baaqayaa dhammaan waxaan leeyahay kiliibkayga shargareeya meel kastaba gaarsiiya waxaan ugu baaqayaa anigoo odotinimo ku hadlaya anigoo ku hadlaya afkii badbaado qaran qadarka qaranka la leeyahay in la badbaadiyo waxaan leeyahay dalkeennu maanta uma baahna mudaharaad uma baahna daarada quraarada baynu dhisannay waxa weeye baabuur quraaradaa baynu sheebsinay waddan nabadgelyaha baynu joognaa kursiga xaggana nin baa ka fadhiya iyo guluub xaggana xusbiga xusbiyaduna waa guluubo xaggana guluub baa haysta xaggana guluub baa haysta anigu waxaan ahay isbedeldoon ayaan ahay ururkii aan ku dhawaaqay badbaado qaran ayaan afkiisii ku hadlayaa waxaan leeyahay dalku maanta qas uma baahna iyo buuq iyo qaylo maalintii hore mudaharaad ku dhacday rag badan baa rasaasi ku dhacday hablaa beerka lagala dhacay laad waxa weeye tii mid ka xun baa dhacaysa haddii dadku isu soo baxaan dadkeennunu mudaharaadka ma yaqaano maantana dhallinyarada 700 waa bilaa camal waxaa la boobayaa bakhaaradii wax baabuurtii baa muraadii laga jijibinaya hablihii baa la kubsanaya dalkii foodu gelaya waxaan leeyahay cabdiraxmaan ciiro iyo labada xusbi haddii ay saxeexaysaan inanta la kubsado iyo waxa weeye daarta quraarada la jijibiyo iyo dukaanka la boobo iyo bakhaarka la boobo waxyeelada dalka ka dhaca haddii amniga lama amniga ka saxeexaysaan mudaharaadka anigu waan taageerayay laakiin inta aan dowladdu inala qaadan mudaharaad salmiyey inuu dhaco waxay noqonaysaa sharci ahaan dalkii inuu foodo galay anigu waxaan u hadlayaa waxa weeye odaytinimo toosin wadajir qarin la wada leeyahay waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka halkan aan ugu soo jeedinaya anigoo aan ka soo horjeedinaya isbedel doon ahay oo doonaya dalku inuu isbedelo oo doonaya dhiig cusub dalka in lagu shubo haddana waxaan dadkayga aan u jiidnaxayaa oo dadkayga u naxayaa waxa weeye mudaharaad iyo qaylo iyo buuq uma baahna waxaa loo baahan yahay wadajir iyo gacbaha in la isqabsado iyo in meel laga soo wada jeesto madaxweynaha qaranka mudane muuse biixi cabdi haddii uu sharcigii laalay waxa weeye dalkii u tanaasili waayey waxaan leeyahay idinku u tanaasila haddaad tihiin xisbiyada qaranka idinku u tanaasila axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyadoo 80 lagaga helin baa 80 lagaaga helo 80 mariyey wuu qaata anagu markaa maalintaa diyaar waxaan u ahayn haddii layaa madaxtooyada isku qarxiya daahir yaala inaan isku qarxino ayaan wallaahi diyaar u ahaa haddana madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo ilaahay caafimaad iyo cimrirara siiya markii uu yidhi waan qaatay hadalkiisii baanu ku qanacnay haddaanaa bulshada reer somaliland waxaanu ku yidhi madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo dadkii ii codeeyey ugu abaalgudi maayo qas iyo dhibaato inaan geliyo cabdiraxmaan abtigee waxaan leeyahay xirsha xaaji cali waxaan leeyahay anigoon ina nabceen anigoon ina durayn anigoon inaa madax noqotaan ka soo horjeedin waxaan leeyahay maanta buuq iyo qaylo iyo waxa weeye foodo uma baahnin.
sidaa sheegay hadda go'aanka amniga ka saxda wixii dalka ka dhaca in ay idinku ka mas'uul tahayna wax walba oo biiba lagu qoriyana taas xaqo in galiyo mudaharaadka oo in la gelinay hadii kale bulshada reer Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa dabad iyo gudaba mudaharaad wax leeyahay inaan la sameeyin waa in qof la wacaaga qaadaya ma jiro qof meedkaaga qaadaya ma jiro qof aan wax weeyay wax ku taraya ma jiro nin waliba meeshii jooga isaga haysta in inuu in intay isfahmaanna uu isku xeera ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed